musharaxiinta ururka hooyooyinka ciidamada qalabka sida saxaafadda salaadiinta iyo inta cuqulada ee waxgaradka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaa weeye marwo murantay maangaab ninkeed maqashay baa dhaantay muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muslimnimo nimaan kugu dhaqayn gaal maxasta kugu dhowroo bagansataa dhaamay nin baa yidhi gabay dheer wey nin baa yidhi anu ma dhihin waxaa weeye horta haddii muslimnimo dhammaatay oo dhiigga la bannaystay anu waxaan rabaa ama qoys ha ahaado ama isbeddel doon ha ahaado ninkii nin laga dilo oo isbeddel doonahow aaro calacalkiiska daayi daba aan lagu gubanin dambaskiisa lagama gudo korkuu nin lagaa dila 2 dil ama 3 dil ayadaa iska joogsan bahashu haddaasa tidaaqaabay maxaa lii dilay waa lagugu wadaan bahasha waa lagugu wadi horta haddaadan adugu haweeye ninka ka aaranin oodan raggiisa laynin wuu kugu wadi xabadda laakiin kolkaad walaalkii disho oo adeerkii disho wiilkiisa disho wuu kaa diina xabadda axmed waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maanta isbeddel doonku qalabkooda way qaateen way jeeri qaarsadeen car hal nin oo dambe dib waxaan hubaa inay haddii nin damba dhinto shabaab ma dilin dadka hal shabaab uu dilay dadka ma jiro waan ognahay laga bilaabo ninkii suldaanka ee jarar weyne ee suldaan rashiid durre inta hadda ka dambaysay buuraha dadkii lagu laayay halka kuwa lagu leenayay 8 iyo 9 midkood bay marayaan dadka la laayay war maxaa nahay inta dulqaadka inta ka badan muxuu yahay maxaad sugaysaan waxaad sugaysaan waa laama asaxan iyo aan mudaharaad iyo waxa ma jirtaade qalabka qaata oo gabdhaha bastooladaha wato dadka laaya dowladda dhexe iyo caalamka waxaan u sheegayaa dowladda dhexe iyo caalamka waxaan u sheegayaa hadday bahalka hadda degdeg uga soo gaadhay meesha inuu nin walba ninka u agtaagaya xabadda ku tuujin kismaayo iyo jubbaland meesha la yidhaha luuq iyo raaskambooni intu dhaxaysa hadduu ruuxruux ku tuujiyo wax jirahaya ma jiro 91 hadday ka daraanaysaa waxaan idiin sheegi calaacal ma raba aniga waxaan doonayaa in runta la isu sheego qalabka la qaato la diyaar garoobo waxaan waxa weeye naftu leeyahay leedahay adigu naftu leeyahay leedahay haddaad gacmaha laabato nina ku dayn maayo adeer waa lagu dardeg anu waxaan hadda inta waxaan leeyahay waa dadka la leenayay inta kale isbeddel doonku bariyahan waxa weeye shirarkiisu way yaraayeen shirar hoose oo qabaa'ilo lagu shukaansanayay oo axmedooda dadka soo caroo dhan baa habeenka ayagoo guuriyo gubla noo soo galay oo waxba ka maqnayn saraakiisha u shaqayso dhan baa noo imaado wasiiradaa noo imaado waxba qarin mayno dadka kula jooga kulama joogaan bidhaantoodaa kula joogta qalbigooda anaga kula jooga maxaa kaloo jira axmed wuxuu yidhi dad baan weerari waxaan u sheegi labada askari isgarab socota midka adiga kuu hiilin mooye ka kalow dhabarka ka saaray askarta waan tashkiilinay qabiilooyinku dhan way wada hadleen nin walba ninka u dhow uu dili raggaa u 4 nin kama badnaan doonaan dadka kale quraanju noqon doona waa layn doonaa raggaaga waayo gurigaaga hurud baa ku leh inta lagugu imaanayo intaana waxaa weeye waa raggan uu leeyahay waxbaan weerari asagaa la weerari doonaa hadduu yahay godkiisaa loogu geli wallaahi sababta 4 nin ee kor taagan bidhaantooda arkaaye ciidamada ku hareeraysan magaaladan yay u dhasheen dadkanay u dhasheen nin walba uu ninka garab taagan dil baan hadduu axmed weerar soo qaado